munaafiq wuxuu doonaahaydi ku idhaahdo anigu daacad baan idiin ahay, waxaan idiin sheegay baan tubteeda hayaa, ama aan guulaysta ama ayaanan guulaysan, waxaanan ka tegi doonaa meesha aniga oo wixii aan kuulwan qabanaya isku dayay qaarna qabtay lama bini aadamka. Marka dee qaarkoodii maku waad aragtaa dooxa laygu cahay lama nadiifin karaa la yidhi, maanta waa nadiiftee. Waxaa ka cabanaysaa shaqo la-aan, in cadaalad darre jirto, in shaqadu khayro tahay. Toddoba darawal bayna dhex yimi, toddobadii darawal bay tahay ma laga qaado, anigu weliba kama qaadina wasaaradda gaadiidkan geeyey. Toddobadii helay baa maanta gawaaridii fuushan, ilaahay idinkii toddoba walaalaa maalintii may noqdaan. Marka dee toddoba darawal haddaan la xayeysiinay, ma nin weyn oo boos weyn ka qabanaya dowladda hoose ayaan la xayeysiin dooni. Marka anu waxaan idiin sheegay tallaabo tallaabaan u qaadaya, waa laga yaabaa halkii aan idiin calaamadiyay aanoon gaadhin shanta sano inayga dhammaadaan, laakiin anigoo tubti haya oon maalin ka leexan ay shanta sano dhammaanayaan insha allahu tacaala. Arrinna waan idin faraya, su-aashu waxay ahaydun miyay dhici kartaa siyaasi aan qabiil ku ololayn inuu doorashada guulaysto? Dadku boqolkiiba sagaashan iyo shan waxay aaminsanahay arrintaas inaanay suuragal ahayn. Mararka qaarkood waxaa adkaanaysayba inaan hesho xisba aad iska sharxdo, waayo su-aalaha ku dul saaran baa war waxaani suuragal maaha. Mararka qaarkood waxaa lagu moodayaa qof waalan oo aragti waalan sidaa oo waxba ka suuragalayn. Mararka qaarkood waxaa walaac iyo tushuur furmaya dadka aad codka ka filayso. Laakiin jawaabtu waxa weeye yes, haa wuu soo bixi karaa siyaasi aan qabiil ku sharxan, qabyaalad ku ololay wuu soo bixi karaa, laakiin waa goorma? Waa markuu adkaysi leeyahay. Tan kursigan halkaan u soo maray aan umadu halkan caawa kaga hadlo, walaashay casharkay sheegtay waa uun, waa mid yar oo ka mid a maaha, mid yar oo ka mid a kaasaa ugu yar oon meel kale atayga ka dhicin. Ilaahay baa ogaa maalin meelaan doonina karaysano naloo diido la dhi haa ma musharax baa tahaa sidee cilmiyaysan waar anagu musharax kama karinaa. Laakiin maalinkii bacdi ninkii wuxuu ka kareeyey musharax, laakiin ay isku qabiil yihiin aniga markaa macnaa umaan sameyne de, laakiin imay niyad jabin de meel kulumaan raadraadiyo waan xaday. Taasi waxay ahayd cashar yar oo mar kaliya bugaa kala de markay waqti shantay sanayay dhammaato. Qisaas aada u fara badan oo macno badan idiin samayn doono marka akhridaan dhalinyaranimadiin waynu quri, inagoon cidna maaragtay meel gaar iyo xaafad gaara meesha garayn, laakiin meelihii ay iga dhacday in aan xuseyn, laakiin qisaas dhaba oo igu soo maray adkaysigaa markaa ma leedahay. Marka adkaysiga haddaad leedahay, ha waad guulaysanaysaa. Anigu waxaan idin kuri waa suuragal, waa igu qusqusasheen, suuragal baan ka dhigay, maanta tubti waan hayaa, beri aday kuu taala. Shan sano markay dhammaato anuu sida kuwan waan iska soo noqonayaa, waan iska joogayaa, miy anu waan isqiyaasayaa halkii aan idin waan idin geynaya, haddaan idin geyn kari waayo idinma lugoynayo. Waxaan idin sheegayaa runta, waxaanay si kastoon u dadaalay, si kastoon u girifgirifleeyey, waxaan idin sheegay waa rumayn kari waayo. Waana magaaladiinnii taladiinnimana waataa anigoo xisaab weliba idinkaga tegaya cad, idinkaga tegaya siyaasiga ninkanaa ka sheekeynayseen. Hadduu qofku rabo inuu ummad bedelo waa inuu isugu bedelmaa haddaad, laakiin meeshan u timi adigu inaad isbedesho nolol ka samaysato maaragtay ummadda dawad candi dowlaysaa wende. Qofka siyaasigan waxaa la rabaa inuu ummaddan kaxeyaa la rabaa, halkan ay shalay joogeen meel ka wanaagsan nugeyaal dunia. Marka hadda waa adiga dhib badan ku gaadhaa, aad waanaad qayirantaa, aad waanaad bidaaraysataa, ereysataa, daandaantaa, ma garanaysa. Bal haddaad adiguni uun dadkii wada gaajo u baktee adigu noolaata dee ma soconaysa moogtaha. Marka walaalayaalow waxaanu idiin sheegayaa anuu de we tried, waan isku daynay insha allah halkii waan joognaa, beri idinkii idin sugaysaa dhalinyaradaasaan la hadlaya, idinkii beri idin sugaysaa. Haddaad halkaa ka qaadayso aday kuu taala, rag baa ka shaqaynaya hadh iyo habeen in saacadda dib loo celiyo.
oo tubtan iyo guushan inaan isi socdo. Waan xasuustaa barkad buu ahaad mararka qaarkood, waxaanaa qofkii ugu maaragtay waanada badnaa inuu sharaxo, dad baa niyad jabinay, lahaa don't do it, waa lagu waalayaa baa. Laakiin anagu from the first day waxaan kulaa codbad helaysaa badan, waad guulaysanaysaa. Hal qof kaloo musharaxana waxaan ku yihi ka daa strategiga, xeeladaad isticmaalaysa ka daa. Maantaan aaminsanay, I hope qofkaasina uu aaminsan uu iskaranaya, waddadan maalintii kula taliya hadduu mari lahaa ay mari lahayn, maanta waanu guulaysan lahayn, xildhibaankaasina ugulahaa baarlamaanka uu fadhiyi lahaa. Laakiin waddo kale markaa la qurux badnaa musharaxa ayaa la maray. Waxaan idin leeyahay, miyuu jidadka islaanqeyrinaya faraha badan kala doorashadooda laftigeeda cilmiya, dee idinka idin taala, idinka ayay idin taala. Anuse waxaan idin sheegayaa, ummadda nin qabiil ku ololeeyayna ma dhisi karayo, nin musuq maasuq mahiradiisatayna ma dhisi karayo, nin bilaa aragtiyo bilaa mabaadiyi ma dhisi karayo. Ummaddan waxaa dhisi karayo halkay u socoto geyn karaa qof mabda' leh, aragti siyaasadeed xambaarsan, meeshu u socdo garanaya, ammaano leh, ilaahay karti siiyey, dadkana qiyamkiisu farayo. Haddaad feelgarowda ummadda usoo celitaladooda, aniga marka dhowr bilood baa iga tegay, waynu isu imanaynaa maalin dhow. Wixii idiin qabsoo waan idiin sheegayaa, waxa qorshaysanna waan idiin sheegayaa. Sanadka 2020-kana waynu marka dhammaan wada hadlaynaa, halkaasaynu ka garanaynaa inu sii socon karno iyo dadka lagu geynayna insha allah. Ila mar jidkaa kuusii muuqda moogtaa mara caqabaadka markaad eegto xusa wallahi ummadda dhoon. Marka waxaan qabaa inaynu guulaysanayno, laakiin inaad guulaysatana rag baad diidan, ay guushaasi ku tahay dhib, dumarbay ku tahay dhib, qabiilii lagu celiyo dadkaa la rabaa. Marka aad un waxaad la jirtaa ka mustaqbalkaaga iyo jidkaa toosan aad sii haysa doonaya, mise waxaad doonaysaa inaad noqoto matalan. Doorashadii dhowey dad bay waxay bedeshay sidii loo codayn jiray, dad baa kuraas badan waayay. Dadkaasi waxay aaminsan ololahan aanu wadnaa inaanu guulaysan mar dambe, because waxay u arkaan identitygooda iyo jiritaankooda inuu halis ku yahay. Marka dhoweyd wala la dagaalamaya. Marka adigu ma waxaad la jiraysaa kaa mustaqbalkaaga, mise waxaad la jiraysaa kii kale? Kala dooraadu annaga taariikhdaas waynu qortay, waa ku daynay, waa ku guulaysanay. Maantana waxaa inoo yaalo hal taariikho, madaxweyne ummadda hor yimaada, aragti la hor yimaada, aragtidaa iibiya, aragtidaa kusoo baxa, ummadda bilaa qabiil ku maamula, cadaaladana kor yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.